السلام عليكم أصحاب تقاليق قهوة إذن سلامي مالك استو أدون كأك جوكتين أهلا وسهلا سو دوادا ما انتو حا إذن لو جايا صابون تي دقاس كي إيه أو مفضل كي إيه أو آت كي إيه آت كان أجعل لهاي أما انت ربا أصحاب تي دينا إذن لو صابون وحواي أو وجيغا قاس أو إيه أو آت إيه آت وفي عن وجيغا وحيك سارتا مدمدوغي كقاضي سا وحيك قاضي سهارها وجيغا وحيك ساري سا أو كلا إن محل هاي nabraha dadka wajiga nabraha ku leh qoraxda wajiga ku dhacda oo qoraxda madoobeyso dadka wajiga xasaasiyada leh oo wajiga gadgaduudka ay ka noqdaan dadka markina oo masaamaadkooda waasaca ah sida yacni dulduleelka ka waaweyn camal dulduleelka waa soo yareyneysaa faa'iido badana ku jirta saabuuntan asxaabteeda waxaan ka samaynaynaa qajaaran ka samaynaynaa qajaar iyo saabuun dabiiciyan ka samaynaynaa saabuun oo waxawaay oo maasha allah ah أد أدني عجب الدنت إن شاء الله أقصد دعيني سين أصحاب تسوق لو هذا كفائدة سوعا إن وحاميشن إيالو أنك سميسنينا صابون تاني توت صابون تانو حواي صابون مغربي واي صابون دا أوصى لدها وحيكي إماتا مغربي أما مروكو إيكي إماتا إنوغ إماتا أد إي أد صابون إفي عن واي إيو إن قجار qajaar kana waxa waay laba xabo qajaar ah oo si fiican aan soo dhaqay oo soo jajaray waay waxa kale oo sameysanayna ma awrd ama biyaha ubaxa iyo vitamin E oil iyo saliid oo maxal dhahay oo jil saliidka saliidaas toot ikhtiyaari waay hadii markana adiga qabtid basharada ma aragtay oo jaaf qaleelka ah calaashan ani waxaan leeyahay in wajiga qalalan leeyahay wajiga qaleelka ah waxa u fiican in wax yar oo saliid aad ku darsatid hadii wajigaaga uu yahay wajiga caadiga ama wajigaaga uu yahay wajiga saliid leh ma u baahnid inaad ku darsatid in saliid keligii saa samaysan kartaa marka hadda anaka qajaarkeena waxaan sameynaynaa waa shiidanaynaa qalaadadan ku shiidaynaa يعني مهم كو حواي قجارك إنها سفيعا ودقدت حكو درسنا هنا نوز بكيري أو روز واتر أما بيها أبحة كدبنا وشي دينا سفيعنا وشيدينا عربنا إن أو نقضى سدي عصير عملا كدقينا قجارك فإذي سهدي أنك هذلنا أصحاب تأنك وحا أنقانا قجارك أما قيارك أنك وحا أنقانا إن مركنا أن صلاة تدى لي أنك درسنا عادي يعني أن صلاة تدى درسنا أن صلاة تدى أنك عنا أنقانا لكن سأس لي ماءها قجارك وحوليها فإذي بذن وحوليها إن وجهك أوليه هاي فيتامينات بدنا كبوح وحوليه فيتامين إيه فيتامين سي فيتامين كي يعني فيتامينات بدنا كبوح قجارك وجهك أنا آدي آد وفي عيني هاي وجهك واقوينا يا وحق لقى يا وجه آدي آد ورتبني يعني وجه وحق لقى يا سموث إيه أو آد إي آد وقرح بدنا الناعم هو كلقى يا وجهك قرح ذا كل عدو وفي عيني هاي يعني قرح ذا وجهك كل عدو قرح ذا مذوب بس آدي آد وفي عيني هاي wuxuu kale u fiican yahay wejiga markina oo xasaasiyad leh oo gadgaduudta waa u fiican yahay maasha allah qajaarka wuxuu kale u fiican yahay yacni madmadowga oo wejiga galo oo ka saaraa wejiga madmadowga dhan oo ka qaadayaa wejiga waa cadaynayaa wejigaaga dhan wuxuu kaaga dhigayaa hal midab oo noqonaya wejigaaga hal midab oo ku siinayaa oo dhalaal ah oo qurux badan finanka waa u fiican yahay wuxuu kale u fiican yahay dulduleelka waasaca ah oo wejiga uu sameeyo waa soo yareeyaa wejiga waa soo yareynayaa kolajiinkana wuxuu sameynayaa waa kuu badinayaa kolajiinka maasha allah tabaarakallah wax lasoo koobi kara ma aha qajaarka marka asxaabta saabuunta inaan hoolanaynaa saabuuntana waxaa waaye hal iyo nusaan hoolayaa saabuunta hal xabo iyo nus waaye saabuunta saabuuntana waxaa waaye saabuun dabiici ah oo yacni caraf ma laha saabuunta saabuun oo waxawaay oo waxba laheynin oo dabiici ah aan ku darsanaynaa qajaarka marka
marka hadda saabuunteena waxaan ku sameysanaynaa in waxaan ku sameynaynaa xamaam maai bakeerigan weyn aan ku shubanaynaa saabuunta bacdeen biyaan dabka saareynaa digsi dabka aan waxaa la saareynaa biyo waxyar markuu biyahan uu soo kulaado waa dhexgelinaa waa ku daboolaynaa marka bukhaarkaasaa rabnaa inuu markino ay ku dhalaasho saabuunta waatana saabuunta halhaas ayna noqotay hal xabo iyo nus waaye inta aan hoolay marka biyaha markay kulaadaan aan ku dhex ridaynaa bakeeriga bacdeen waa ku dabooleynaa marka waxaa rabnaa in bukhaarkaas sitood iyo markina qaacaas kuleelkaas sitood inay saabuunta ay ku dhalaasho waxay u baahan tahay waqti dheer in la siiyo ciyoo ma dhalaalayso saabuunta haddii adi mustacjal aada tahay in yacnii oo waqti haysanin waxba ma dhibaayo digsiga caadiya dabka u saari kartaa saabuunta si toosaa dabka u saari kartaa waa ku dhalaali kartaa marka markay si fiican u dhalaalina ay dhalaasho kabacdiya waxaa ku shubaynaa qajaarkii oo noo shiidnay bukhaarka lagu sameynaayo yacni xamaam maaiga lagu sameynaayo waqti dheer uu qaadanayaa in haddii aa rabtid markaa qajaarka aa ku shubtid waa ku samayn kartaa markaas in maxaa la dhahay xamaam maaiga ama bukhaarka waa ku samayn kartaa marka waa kanaa markii oo noo dhalaashay saabuuntii oo qajaarkii aan ku shubnay saanay noogu soo baxday kareemay ku soo baxday oo aada u qurxan maasha allah eh hadda marka waxaa rabnaa inaan ku darsano saliid yaraan ku dareynaa saliidda oo jalo saliidkan ku dareynaa kaasna waxaa waaye ikhtiyaari waaye anaan ku darsanooyo calshaan ani waxaa waaye wejigeyga wejiga qalalan aan leeyahay qaleelka eh iyo vitamin e oil oo wax yar aan ku daraayo adi haddii wejigaaga caadi ou yahay ama aa leedahay maxaa la dhahay wejiga saliidda leh ha ku darin caadi si toosaa u isticmaali kartaa yacnii in qajaarka iyo saabuunta keligiisa isticmaali kartaa weji qaleel haddii aa leedahayna ku darso saliid wax yar saliid eh vitamin egana uu fiican yahay wejiga aada iyo aada ugu fiican yahay aada u ratibaa waa ku darsan kartaa hadda marka saabuunteena saanay jaa-is noogu tahay marka waxaan ku shubanaynaa qawaalib oo silicone aan ku shubanaynaa kadibna talaajadaan gelinaynaa waxaan gelinaynaa friizerka kor aan gelinaynaa meesha barafka kabacdina insha allah waa isla arkaynaa xabaayibi sida ay kusoo baxdo saabuunteena marka hore waxaan ku dhaafaynaa qeybta barafkaan ku dhaafaynaa ilaa nus saac camal aan ku dhaafaynaa kabacdina markii ay noo adkaato ay soo baxdo waxaan gelinaynaa talaajada qeybta hoosaan gelinaynaa aan ku dhaafaynaa banaankaba lagu dhaafaayo waxay ku jiraysaa talaajada hoosee ku jiraysaa isticmaalkeedana waxaa waaye maalin kastaa isticmaalaysaa yacni kulli mar yacni mar kasta markina wejiga dhaqaysadaa isticmaalaysaa subaxdii habeenkii galabtii haddii aa rabto waa isticmaalaysaa wax ay kuu dhibaysa malaha wejiga makaa qalajinayso wejiga way kuu qurxinaysaa yacni xariiray kaaga dhigaysaa wejiga waa kuu cadaynaysaa waxay kaaga dhigaysaa liisho sida beybiga camalay kaaga dhigaysaa maasha allah aada iyo aada u fiican tahay saabuuntaaniitood hadda saabuunteena waxaan gashanaynaa talaajada meesha oo waxaan gashanaynaa barafka nus saac kabacdina waa isla arkaynaa insha allah waatana marka talaajada aan kasoo bixiyey ay soo adkaatay saabuunteenii haddana waa ka bixinaynaa qawaalibka oo silikoonka saani kusoo baxday maasha allah sidaan quruxda badani kusoo baxday
بنانكا ما كدافينو لانه خجارة كجرة بنانكا دي لو كدافة يمكن اني اسبدشو يعني وحنقلنينا ونكدافنينا تلاجة دي نو كجريسا ان شاء الله واتنا سابون تاني سداني كصوب بحدو كروح ذا بضن وحان رجينا يا اسحابتي دقالي ايه انا ادي ادا او هشين وكفائدين هدي اكي هشين لايك اي شير هدي انا وعصب تهي سودا وو قعم فرنك سودا وو جانل سبسكرايب ده بيل كان فرق سيانس كل سعونا ان شاء الله وحانو بلان اي فيديو قدام بي وحاني اذا كنت في امان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.